badbaado qarantii ay sameeyeen Soomaaliya oo dhan baa ku badbaaday dowladnimada ku badbaaday wadajirka maamul goboleedyada ku badbaaday maskiinkan maxbuuska xataa waa ku badbaaday alxamdulillaahi rabbil caalamiin wassalaatu wassalaamu calaa rasuulillaahi sallallaahu calayhi wasallam wa bacd assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu dhammaan ummadda soomaaliyeed ee meesha fadhido ra-iisul wasaaraaga ra-iisul wasaaraa xamza iyo dhammaan madaxda kale ee meesha joogto beelweynta mudulooda ee gogoshaan sharafta leh dhigtay waxaan leeyahay insha allahu tacaalaa dhammaantiina waad ku mahadsan tihiin anigu maanta waxaan dhihi karaa labada dhinacba waan ka tirsanahay oo beelweynta dhigtay gogosha anigu xamar xaafaddan iskoolkan 15 mayl hoostiisa xaafaddan ayaan ku baangaaray oo adeebeeshaan ka mid ahayba reer muqdishaan ahay tan labaadna xukuumadda lasoo dhoweynayo ayaan ka mid ahay runtii ilaahay baan u mahadinaynaa waxaan hubaa xukuumad sida la sheegay codadkii ugu badnaa ayaa lagu ansixiyey baa la yidhi mid kalena shaki igama jiro xukuumad ay sidan u soo dhoweynayso beesha mudulood ee gogoshaan u dhigtay ee qur-aankii lagu yaqaanay iyo faatixadiina ay la daba taagan yihiin shaki ma jiro kuma jiro way guulaysanaysa insha allahu tacaalaa ma badinayo warkayga runtii isbeddelka meeshaan ka dhacay iyagaa waxay u ahaayeen udub dhexaad badbaado qarantii ay sameeyeen Soomaaliya oo dhan baa ku badbaaday dowladnimada ku badbaaday wadajirka maamul goboleedyada ku badbaaday maskiinkan maxbuuska xataa waa ku badbaaday runtii anoo meel dhowo meeshaana ku xiran ayaa galab badbaado qaran meeshaan soo gashay xabadda nagu soo dhowaatay qolka fadhiga aan fadhiyay dhankiisa bari bay xabaddu ku soo daadanaysay gurigaan deganaa jaranjaridiisana zuug baa ku dhacay ciidan baa meesha joogay hoga khalkhala baa dhacay waxay igu dhaheen maasha hadday sii kululaato ciidankan soo socdo waa naqaanaha waxba na yeeli maayaan laba arrimood mid dooray igu dhaheen ma sheekh shariif aan kuu geynaa mise xashan sheekh maxamuud sheegay igu dhahee seerarta runtii labada ninba beesha gogoshaan dhigtay bay ka dhasheen runtii taas ma halmaamayo laakiin markii dambe xabada qabowday xal baana la gaaray mid kale haddaan ku daro anoo maxbuus ah oo runtii aada u dulman ayaa waxaan dhegaysanayay raadiyaan haystay saan u dhegaysan jiray maalinkii dambe wuxuu sheegay madaxweyne xasan sheekh oo xilka ku guulaystay buu yidhi marka bateriyaashaan ka siibay war kale yuu sheegay babahan maalinkaa kadib ma dhegaysan aada baan ugu farxaynaa xukuumadda inay guulaysato xaqiiqa weeye intaan hadday u ducaynayso ay daba taagan tahay xukuumaddu way guulaysanaysaa waxa laga filaayo wax ka weyn ba ilaahay inuu ka keenaan rajaynaynaa aad baan u faraxsanahay oo runtii haddaan xabad yaroo kaftana aan ku daro waa buhubaaho horaadii cafiseena ii duceeya shirkadda hormuud telekom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12
GB شان بقول دقيقة أو كهذا كجودها آه يبقول يكون تفرين قرالات طبعاً دولار واحد كهلي كرتال لبعتن إسديد GB أو إنترنت داتا آه كون دقيقة أو كهذا كجودها آه لبعت دقيقة أو دبده آه يصدح بقول أو فرين قرالات آه وجوش بEFC بلاس كاجا حدك تطبع لبعتن يأفر حدك نمبر كا حدك لعكت أفرجيس أما كارك كهذا حدك بقول لبعتن اللي أفرجيس كديمنا راع تلمام